sida aad shaashada saaxiib yahay aad ka aragteen wuxuu bloggayga maalin walba sameeyaa 87 euro waa lacag u dhigmata $90 xisaabi maalinkii haddii aad sameysid $90 soddon beri ku dhufo calculatorka isticmaalaya mobilka waxaan rabaa insha allah inaan kula xisaabiyo $90 haddii aan ku dhufano soddon beri waxa soo baxay $2,700 in bil kasta aad online business ka sameyso waa hal business waxaa la dhahaa blogging kasoo qaad aniga waxa weeye maadaama aan almost wax badan aan sanad ku soo jiray blogging-ka adiga lacag yar baa rabaa inaad aad maalinka ka sameysid tusaale kore $20 kali ah haddii maalinka ka sameysid $20 waxa ku dhufataa soddon beri waxaa ka sameynaysaa $600 bil kasta $600 online baa ka sameynaysaa waa qaybta ugu sahlan $10 ba iska dhig inuu maalinka bloggaaga ama website-kaaga uu sameeyo ku dhufo soddon beri waa $300 daba video-gan saaxiib yaal waxaa rabaa in dashboard-ka hadaay aan ku soo kala mid la mid ah aad maalin kasta bil kasta isbuuc kasta aad lacag ka sameysid inaan insha allah aan video-gan kugula shargariyo fursadana waa fursada aan isdhihi karo dhalinyaro badan way ka faa'iideysan karaan alxamdulillah waxaan ku faraxsan inaan dhalinyaro badan aan soo saarnay oo bloggers ah oo maanta waxa weeye video-gan daawanayo oo lacag fiican runtii waxa weeye ka sameeyay kana faa'iideystay soomaalida waxa weeye faa'iidada iyo business-yada online isla shargarayaan meesha faa'iido lagu arko laakiin waxaan rajaynayaa business-ka insha allah inaan idinla shargarayo blogging-ka baara inaan video-gan si fiican step by step aan kugu sharaxo qaabku yahay meesha ka soo bilowday iyo siyaalaha adiga daawanaya aad uga faa'iideysan kadhi aad lacag uga sameyn kadhi shaqalaan haddii ku haysan runtii waxaad dhihi karaa waa meesha keliya shaqa waxa way kugu waana business zero investment almost lacag badan ma u baahna inaad business ka bilowdid lacag ma dhiganaysid keliya wuxuu kaa baahan yahay energy skillka inaad la timaadid waqti aad gelisid keli ah is all about mataqaanaa staffkaas buurinta u baahan yahay magacaya saaxiibey waxaa laga gala bashiir almost every waxaan channelka uga hadlaa siyaalaha kala duwan online-ka laga shaqeysto haddii noqoto blogging affiliate marketing cryptocurrency freelance services waxaasoo dhan haddii aad jeceshahay inaad waxa aad ka faa'iido channelka usoo biir subscribe saar si update-ka u horreeya aad weesha gambalalkana furo sidoo kale haddii aad videoga wax ku anfac ka heshid like noo saar comment section kana su-aalahaaga iyo review insha allah noo soo geli wakan waxaan rabaa saaxiib insha allah saaxiib inaan inta kombiyuutarkayga aado aan qaybta dambe aan si fiican aan ugu sharaxo si academic insha allah aan kugula shargariyo fursada business-kan aad uga faa'iideysan kadhi business-kan waxaan ku jeclaan anigu waa business soomaalida ee ku yiriihiin bloggerka ugu horreeya baan ahay soomaaliya oo qaab si toosa dhalinyarada waxa weeye oo la faa'iiday insha allah saaxiib waxaan rabaa qaybta dambe inaan intaan kombiyuutarka aado qaab screen aan kugula shargariyo siyaalaha kala duwan business-ka aad uga faa'iideysanaysid step by step si jirnaana baan rabaa si kooban insha allah inaan kugu sharaxo haddaba saaxiib yaal business-kan blogging-ka dad yar baa ku jira soomaalida dad aad u yar waliba aniga teamkayga aan soo saar dhalinyaro aan soo saar arday ah baa runtii baa hadda bibilaabay markuu fursad waxa dhihi karaa dad badan ka faa'iideysan kara lacag badanna laga sameyn karo business buuxsamini ma ahana waa business mataqaan aad u ballaaran qof walba dhankiis intuu information internet-ka soo geliyo lacaga badan ka sameyn karo intaana kombiyuutarka aadi baraa saaxiibey inaad horta ku fahansiiyo muxuu yahay blogging sida uga faa'iideysan kadhaa blogging saaxiib yaal waxa weeye inaad noqoto qoraa inaad internet-ka wax ku qortid xaggee wax lagu qoraa websaydyo baa wax ku qoraysaa website-kaga iskale website-kaada iskale haddii aadaan qaabka website-ka loo develop galayo qaab dambe video-ga baa kugu sharxaya anaga website ku develop kareyna anaga ka caawinayna website adiga marka maxaa laga yaabaa adiga waxaa laga yaabaa inaad wax soo qortid article baa soo qoraysaa niche ka rabtid baa ka soo qoraysaa adiga wax passion ah ku tahay ama wax aad u jeceshahay marar baad ka hadli kadhi siyaasadda baa soo falqayn kadhaa sportska baa soo falqayn kadhaa online business-ka baa soo falqayn kadhaa waxbarashada history-ga geography-ga adiga any kind of niche adiga aad leedahay information badan baa ka haysaa dadka wax badan oo value baa la shirkadeyn kadhaa clip ay u baahan tahay business-kan waxaa weye inaad kusoo gudbisiyo xirfadaada iyo aqoontaada blogga aad qorigasid baa rabaa qaabka aad lacag uga sameyn lahayd lagu begareyn lahaa adana wax lacaga bixin inaan insha allah video-ga aan kugula shirkareyo waa hagaag saaxiib yaal saa u jeedaanba website-kan waa website-kii wax ku qoran gala basha dadkuna waa soo boqon kadhaa waa website-kayga waxa ku sameeyaa blogging articles baa qoraa qaybtan haddaad soo galo page-ka labaad website-kayga waa blogway website-kayga dabcan service badan baan ku bixinaa home-ka waxaan ku bixinaa sida mataqaanaa service-ka waxaan dhisnaa website-yada website waxaa leenaa mataqaanaa developers soo da baanta in website lagu dhufal kariyo waa sameynaa qaybta labaadna waxaan ku sameynaa blogga waa qaybta hore in adiga aan kaala hadlo lacagtana aad ka sameyn kartid qaybta saddexaadna page-ka website-ka waxaa courses waxaan ku iibinaa koorsooyin oo blogga hadda aan ku tusayo
ama cilmiga haddaan kaga shakiyeynay koorsadeeda waa tana si toosa websiteka baa iibsan kadaa Google AdSense course wala gaar ahaan blogging way marka aan ku soo laabanay waxa weeye mataqaana blogging ka okay article kamida baa ku dhufanay article-kan waxa uga hadlaya e-commerce-ga waa maxay e-commerce sidee looga shaqeystaa faa'iidadiisa baa halkan waxa weeye baan ku sharaxayaa marka saa u jeedaan maxaas u diinsa xagee lacagta laga heliyaa yaa lacagta ku siinayo state-kan dollar maalin kasta ama $20 ama $10 hadda haday adeeg ugu xirantaa xagee keliisaa shirkadahan saa hadda waxaan waa xayeysiiska lacagta laga sameeyaa hadda website-kaga weeye qof baa wuxuu ku xayeysiisanayaa shirkadan digital experience platform weeye waxay ku xayeysiisanaysaa software-keeda iyo service ay bixinayso ama product-keeda bay ku xayeysiisanaysaa website-keeda marka aniga lacag bay siinaysaa you have to pay me inta waxa weeye in ku xaysiisan marka ana u ogolaanayo google ka baan waxa u dhiibanaya mataqaana in ogolaanshaha bimishira in website-yada iyo mataqaana ee platform-yada kala duwan website-kii lagu xaysiin karo in return anigana lacag la siinayo saas weeye hadda xaysiiska lacag baan iga socoto saddex xaysiis baan ku furay website-kayga every article waxa ka helisaa in saddex xaysiis ka badan ma rabo shan lix toddoba xaysiis waa geenka dhalaaki scam boy kaanada website-kayga wada xaysiis buu noqonayaa laakiin lacag badan baan ka sameyn karaa 200 saxab oo ina maalinki kismis haddii website-kayga wada xaysiis ka dhigtid markaana waa koobay saddex xaysiis kaliya baa website-kayga xaysiis baan ogolahay in halkii mataqaana page kasta lagu xaysiiyo hadda kow tonkooda kasta u jeeda waa panel baala kalamaad waa kana sider baala sideka buu ku yaalaa kan saddexaadna waxa weeye waa kaas waxa weeye digital waxa weeye baa mataqaana case saddexaad weeye marka saddexdaas article-ka hadda saddexda xays baa ku jira ka u dambeeyana website guud buu ku jira waa shirkadda aad u jeedaana bakeriyas bay xaysiisanaysaa marka waxaasoo dhan aniga lacag baa iga socota marka idiin sheegay anigu waa controller in xaysiisadii hadda qofka article-kan buu akhrisanayaa hadda qof baa wuxuu ku qoraya soomaali ah waa maxay e-commerce buu google-ka ku qoraya qofkaani ma yaqaano google-ku marka wuxuu u soo madhigaya dadka ka hadlay e-commerce soomaalida wax ka qoray maadaama af soomaali uu ku qoray marka website-yadan loo soo deynayaa kayga uu ka mid yahay marka dad badan baa dooranaya website-kaaga ama kayga dooranaya qofka marka article-kan buu ka faa'iideysanaya article-kan buu ka faa'iideysanaya video-gan buu daawanaya aan ka sameeyey e-commerce siyaalaha mataqaana kala duwan looga faa'iideysan karo waxaas dhan buu mataqaana buu ka faa'iideysanaya comment section-kana si dad badan ay ku bixiyaan kale comment-igiisa buu kusoo dhiiban karaa marka qofkii waa win-win situation qofkii information-ka iyo value-ga aad soo gudbisay article-kii wuu ka faa'iideysanayaa buu akhrinayaa adigana aad same time lacag baa kaaga socda si maalinla ah baa marka lacagtaa uga sameysa kasoo laabo mid kasta gal at every article aad gashay waxa weeye xaysiis baa mataqaana baa ku furan hadda soo maarta shirkadan waxyaalaha mataqaana telefishinada bigada waa shirkad caana mataqaana weli wadamada yurub caan bay ka tahay marka xaysiisadaasoo dhan bay waxa weeye aniga lacag bay igu siinaya maadaama waxa weeye ee platform-kayga isticmaalayaan hadda midaana waa mid kale waa javascript waxa weeye waa IT qolyo mataqaana software bixinaya weye marka waxaas dhan lacag bay isiinayaan lacagtiida google-ka iga soo qaaday idan aniga lacagta isiinaya marka sidee baad website u samaysan kartaa sidee businesska adiga uga faa'iideysan kartaa ognahay aan dhammaanteen lacag waa jecelnahay inaan waxa weeye faa'iidna ama online business aan ka sameyno laakiin waxaa loo baahan yahay saaxiibyaal dadaal iyo mataqaana xirfada inaad barta ani maxaan kaa caawin kara ani waxaan kaa caawin karaa kow inaan ku baro skill-kan blogging-ka iyo google adsense-ga waa wax skill u baahan waa wax aqoon u baahan waa wax dadaal u baahan waayo kow waxaa baahanta horta in website aad sameysa anaga website-kan waa kugu sameyn karnaa service-kasan hadda waa bixinaa website dhammaystiran oo shuruudihiisii le google adsense-ga dhammaystiran oo markaad artikalada aad qortid haddii lasoo aqbalo lacagta aad ka sameynayso ugu yaraan 15-16 article baa dadka laga soo aqbalaa marka website-kaaga sameysid shuruudaha website-kan ay buuxsa haddii aad web developer ah anaga kugu sameyno articlada marka adaa laga raba laakiin inaad qortid muddo 3 bilood ama 4 bilood laga raba inaad 12-16 article aad ku soo qortid marka articlada aad dhameysid waxaa codsi u dirsanaysaa niman la dhaho google adsense google adsense waxay fiiriyaan review ku sameynayaan website-kaaga shuruudaha jiro website-kaaga laga fiirinayo marka shuruudaha website-kaaga uu soo bixiyo adigana articlada la arko articlada fiican inay value traffic fiicanna aad heshid macnaha inaad page views ama dad ay soo booqdaan website-kaaga si articlada ay u akhristaan inay heshid saddexda markay heshid aqbalaada ay ku siinayaan okay waxaa isweydiinaysaa sidee ku heli karaa traffic aniga waxaa laga yaaba inaad adiga youtube baa leedahay
dan maxaa wadad badan ba halka ka faa loo galayo website-kaaga in galayo ma u baahna inaad YouTube leedahay bloggerada adduunka ugu waaweyn YouTube iyo maahan YouTube ma laha dhammaan yaqaano behind the scene ba ku shaqeystaa Google-ka waxaa lagu xiriyaa website-kaaga waa sababta aniga course-ka ama skill-ka aan ku barayo adoona mataqaana aan caan ahayn ama dad ay isku xirneen at the same time maalinkii 10 ilaa $10 every day waa ka sameyn kara bloggaaga oo ku shaqeyn Google-ka lagu xiriyaa website-kaaga ilaa 4 qaab lagu xiraa course-ga baan ku shana waa wax u baahan mataqaana in practical in gudaha loo galo step by step lagu fahansiiyo lagu sharaxo qaab dheer buu noqonayaa video-gan kooban kuma soo koobi karo marka xirfadda anagu waa bixina koorsadeena waxa la blog hadii marka aad koorsiga u baahan tahay telegram group-keena ku soo biir description-ka link uu yaal raac halka waxa ku jiro WhatsApp number xafiiskeena aan ku leenahay Soomaaliya ayaga ku qaabilayo koorsiga waxa la blogging Google AdSense hadii dhahdo igu dir fiir iska bixinaysa waa lagu soo fasaxaya waana ka faa'iideysan kara sidoo kale waxa baahan tahay website ama waxa weeye in platform aad ku soo daabacdid article sidoo kale hadaa u baahan tahay aadan web developer ahayn ama aad fahansanayna website ka ku diyaarina cilmiga inta ku barna baan dhana website ku diyaarina dadan adiga waxa laga shaqada inaan qabato cilmiga koorsada ku binis waxa kamida xayisiiska marka lagu gustaay sidee u arag jiraynaysa waa xayisiiska adaa ina ku fasaxid ba laga raba xayisiiska ayaga ma taqaana ina website ka qurux badnaan hadii ka website ka wada xayisiis ka noqonaya hadhow qofka marku soo booqdo mar dambe ku website ka ku soo laabana waa website ka scammy ugly website boy kanaya meel ka saxaysan noqonaya adiga faa'iido badan bacteria laakiin long lasting ma ahaano business century aan meesid waayo meel ka saxaysan noqonaya marka ma fiicna markaan waxaan ku barayaa qaabka loo limit kara xayisiinta saddex qaab ba xayisiinta anaga baan u dhignaa qaabka loo galgeliyo qaabka u qorxin leh website kaaga qaabka qofka maanta ku soo booqda oo website ka oo ku xirmo waxa weeye oo ma taqaana sunna kastaana article-ada information ka oo faa'iideysta adigana business ka long term noqdo lacag oo sameysan hadda website ka hadii a blogger noqoto asay kaliya lacag sameyn kara sidoo kale blogger hadii uu caan noqdo dad badan ku lacag ka sameysan service kale baad ku soo gudbin kara koorsooyin baad ku iibin kara waxa weeye products online baad ku iibin kara saarabtid baa uu isticmaalaysaa passive income laad buu ku noqonaya waaye marka website dhistid blog ah dad badan baa ku soo raaj kareynaya marka article muhiim aad wax ka qortid article muhiim by the way qaabka loo qoray qaabka article fiican ee loo qoray qaabka topic fiican oo niche ah oo mataqaana juicy ah dad badan waxa way aad seemtaan soo booqan kara loo helana koorsiga baa lagu bartaa ciwaanka qaab loo raaj ciwaanka la iska ma helo marka waxa soo dhan koorsiga baad ku baran kara marka saaxiib dhalinyaro badan baa isoo wadi maalin kasta ustaad isay online lacag lagu sameeyaa kay u fudani waxa amsanahay inuu blogginka ugu fudiyo weydii kaliya waxa laga baahay inaad hal article soo qorto ama 10 kibir qasab ma ahan cid kulama lacagtana ka istaagi meeso mar hadii website ka lagu aqbalo aniga hadda yar hadaa fiiris bish u dhameeyay dhan laba article baa soo gelinay maalin kasta lacag fiican baa ka sameeynaa blogging uu shaqeeyaa marka maba u baahnid wax joogto ah oo macnaha aad ku niyajabaysato daily post ah ma u baahna laakiin website kaaga saddex bilood u horeeyso inaad ma taqaana aad balance sameysaa laga rabaa si loo aqbalo aqbalaada way fududahay hadii aad telegram keenay soo gashay maalin kasta waa soo marignaa dhalinyaro anaga koorsiga aan barnay website-ka aan u sameeynay haddana la soo aqbalay telegram keenay soo booqay laba shil codkooda xitaa waan soo gelinaa website-yadooda xitaa hadda waad booqan kadhaan markii aad meesha ku dhaxartid waa sii booqan kadhaan marka way fududahay qof kula mid ah sameeyay waxa weeye in waqti yar buu ku sameeyay marka business-ka insha Allah blogging-ka laga faa'iideysto ishana ha lagu qaar badan ba marka laga yaabo in dhahan ustaadka wuxuu rabaa in koorsiisa la gaad koorsana adinka ka dalbaday lix bilood koor baan video saano kala baan kasoo sameeyay aan dhahay aniga blog lacab ka sameeyay arda badan marka igu codsadeen iyo waxa nambar maadaama waxa aad faa'iido aad ka heysid wada dheer baa soo qaaday laakiin qaab shortcut-ka anaga nagu bar na fahansiisa anagana aan u sameeyay ardaydii laba qaybtii saddexaad ama afraad ba hadda waxa ka aflaxay oo inta waxa way ka faa'iideystaan haddana lacag ka shaqeysta haddiina maalinka $10 ha shaqeystaan laakiin blog sidaaba lacag yar ku bilaabaa ma kuli aniga $9 baad ku gaarisaa bilkudaheeda laakiin step by step $15 adiga waxa ku xiran tahay inta domainka oo Google ka baranaya dad badanna aad treat kareynaysa aad simtaan article ma taqaana waa fariidina aad qoreysid marka aan halaga faa'iideysan insha Allah wax salaayahay waa muhiim waana dhalinyaro badan oo salaay ka shaqal aan tabay uga bix karaan insha Allah saaxiibada maanta aad baadin salaamiya wuxuu su'aalana commentiga aad baadin salaamiya.